بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا، مرس الدحات ومرس الدحات أنا كل ما ينو HTML ما أنت HTML كنا وكدونا دونا 10 كيني هرة إن شاء الله ما أنت حرمنا إن نقرحينه بيج كام الدوكيمنت جاني أنا وقرحينه إنه ستايل شيت استعمال دونا ستايل with CSS بيج كيني نقرنا واكنا حرمنا إن مركز أنا هجا جنو أما أنا يرا قرحينه كيني هرة فرتا إن بدلنا يعني سوق هي ماركه هره دبل كليك وده وكان بروزر كسان ويكي هاي كوان كوره وا هيدين دي واي هيدين 1 هيدين 2 هيدين 3 ان فبتا هو سي ماركه ايمادو وا باراجراف كي واي كان وا صور كاني واي كا باراجراف دي انا ربنا ماركه سينا وسمينو ستايلس انا وسمينو ستايل ماركه لو دهنه wa qurxinta ama hagaajinta farta iyo waa inaa hagaajisay sidoo kale dokumentigaaga soo noqdo attractive soo noqdo kalaradii aan kamid ay inaa markaas aan u hagaajisay sidoo kale kalar fiican aan u sameeyay si markaas ay waasina uu noqdo well designed ama attractive site soo noqoto yali shaqabanays aan hagu bilaawdo na inline markuu u yahay mar waxa lagu talgalay isla elementiyada gudood inaad dhaxgelisid style ka soo farta uu noqon lahaa kale marna waxa waa internal way isina qaybta kore ee waxa gelinaysa heading-ka ku dhaxdareysa section-ka iyo mar oo external file u yahay oo asina aad gadaal waxa ka keenaysid file kala gooni ah la sameyn doono oo CSS file loo yaqaan ina markaas aad soo hagaajisid aad isticmaali doona en ugu horeen waxa rabnaa ina markaas aan ku furno editing-kaadan ku furina with notepad aan ku edit gareynina insha Allah inline markaa ka dhigayso kale for example hadda waxa waa en this is waxa lahay mahallay image-ki waa kan كانوا حوالي this stands for حوتين hypertext markup language so this hypertext ayaa waxa baahan tahay in aan markaas aan ku sameeyid formatting ina usameeyid oo kala harta macna ala aan hadda waxa ah in farteeda ay noqoto far waaweyn in ku noqoto kala u baahan tahay kala ama color ko kala ina ka bedeshido kala markii aad rabtid oo kale qaabka u sameeyin lahayn waa xaaladaha marka paragraph keenay marka joogto this paragraph waxaan leenahay style aan leedahay space marka baxdo space marka dhahno waxa ku qoreynaa meeshaas style mana style sheet keenu ma fartayno ay ku noqon lahayd equal to marka dhahdo style ka qaab ku ekaan lahayd sheegaysa marka style ka marka waxa leedahay waxa furaysa quotation sida caadiga ahayd kadibna kalarkee ku qoreysa farta kalarkeeda waxaan leedahay marka laba dhibcooda siinaysa laba dhibcood markaa dhahdo waxaan leedahay marka red gududoo kale hadaa ka dhigaysid waay red markaa dhahdo waxaan leedahay markaas waxayna quotationka بدون سيمي كولون على سيف الامركا سيف الامركا انا وفيرين الى مركا فرتين سيكو صوب بحضة اتاسا فرتي وحين نقطي ريدا هين نقطي مركا قابكا سابقا جين هسا ان اذا سيدا ايتا هاي امركا قارو حاربتا انا بول دي اكاديكتو فرتا قار كيدو كالا for example هذا this stand is for markaad hado hypertext idaanu kale alaana harta inaad ka dhigtid bold ka dhigtid waxa keenaysa markaas sanaftirkeedu hadhaysa this is formatting ka qayb kamid ah waay waxa furaysa new tag ka furaysa bold oo b laga soo gaabiyay ama strong ka qori kartaa hadaa rabto kadibna inta imaanaysa hadana meesha ay ku ekeenaysa sidoo kale to kale raaynaan ku geeyo kadibna waxa leedahay waxa xiriisa marka opening iyo closing tag waay closing tag oo sameeyaysa bb hayraana marka okay save gareeyaa dane ka save gareeyno inta ku laabanayna inta marka ku laaban kadib waxa leenahay reload waxana waxay noqotay bold ay noqotay marka taas marka waxa loo yaqaanaa style ayaa loo yaqaanaa waa markii aan ka dhigeyno inline ka markaa ka dhigeyno kale sidoo kale waxaan ka dhigeynaa internal qaybta kore ee dokumentigeena ayaa ku soo hagaajisaneena internal aan ka dhigeynaa idana marka kale sameeyneysid idana for example internal markaan ka dhigaayo qaybtan oo kale
waan ka bixinayaa, waan ka tirayaa. Tusaale ahaan, intoo kale hadda kumaba jirta, kaba soo qaad. Sidaan bay ii tahay. Qaybtaan marka waxaa imaaneysaa, qaybtaan koraa keenaysaa. Title-ka marka aa keenta kadib, head-ka dhexdiisa qaybta heading-ka, qaybtaasay imaaneysaa iyadan. Okay, kadib waxaa ku qorinaa marka style tag aa furaysaa. Style tag. Okay, ma samaynaysaa adana iyadoo closing-keedaan samaysanaynaa iyadana. Close leedahay. Okay, labada style waa kaasa marka, labada tag opening and closing. Kadib dhexdana gelinaysaa marka inta ku qoraysaa marka, sidaa karabtid oo kale, sida hadda big background ko kale kale wax karabtid oo kale, background keyga kale waxaan leeyahay. Body aa leedahay, body-ga kore. Kadibna waxaa samaynaysaa bracket-kana furaysaa. Okay, kadibna waxaa qoraysaa color laba dhibcood. Sorry, background. Background color. Background color. Background color markaa dhahdo waxaa leedahay laba dhibcood ah. Ka dhiganaa pink oo kale. Kadibna waxaa leedahay colon, semicolon. Kadibna waa xiraysaa marka bracket-ka. Inta dhahdana H1. Heading 1 macnaha isagana inuu noqdo kalarkiisa leedahay yellow. Okay. B color, bar graph. Safe. Inuu soo koobay waakana wax isbeddel ma leh. Reload markaas waa kaasa marka. Background-ka buu leeyahay, wuxuu noo noqday pink. Heading 1 wuxuu noqday yellow. Heading 2, heading 3 sidooda ay hadda halkan bedelin. Fourth color-keedan kana blue ayuu noqday asigana. Qaabkaasna iyadu waxaa loo yaqaanaa internal CSS, loo yaqaanaa asigana.
قبطاس internal CSS. قبط كلا هو external CSS أما CSS file أو external ولا بساي واسينه. أقصو خادن دهنا قبط أفراد أقصو خادن دهنا. انتانا كبيحين وحروا وحير لبضان heading دمبا نسمينا إيجانة. اللي نان دبا سمينا إنه سمينا مركب قوانا سو كوبي سنينا. Heading one كان كوبي نينا كوبي ده. تيمان انتر ده. Past ده انتر ده نه past كده. Heading two heading three انكال ديجانة نامر. Heading two heading 3 wala wala heading ang esto kano kalau hang ketiga ini red heading 3 ke red hano kalau heading 2 gini green yang ketiga ini segini sesuatu so, mau tahu kita bisa save gray nanti jawab nomor ke color ke ini mahan istimal nih color eh maka sama kena green white kena red white gitu tuh nono kalau pamatan tihin di alam baso garti ada macam tahai channel subscribe saro like nasar ashab tahai nak share gerai sa esmin aka hazdin wa aka lubin like tan anaga mel dere no gersini sa wa uktin adi ada macam tin wa ku kulmi do na inshallah khayb ta afarat